dawladda waddanka Soomaaliland oo hoggaaminaya danjiraha dalkaas u fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay markii ugu horreysay ka qayb galeen tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay soo qaban qaabiso dawladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tartamaan dalalka qaaradda Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Yemen oo xuduud la leh dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ambassador Cabdifatax Saciid Axmed ayaa ka qayb ahaa safiiradii sagaalka ahaa ee ka qayb galay ee dalalka ay ka kala socdeen xifaadda Qur-aanka Kariimka ah ee ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha Islaamka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka gabagabada iyo abaalmarinaha waxaa ka soo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ambassador Cabdifatax Saciid Axmed oo matalaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka arrimaha Islaamka ee dalka Jabuuti, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga oo dhammaantoodba iyagu u yimiday weyneynta iyo karaamaynta Qur-aanka Kariimka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti tartankiisa lagu soo gabagabeeyey. Waa Huriye Axmed oo Riyon Cable TV Hargeysa.